السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابته أنا محمد واحد سنان هذا نبنان كيمانان. أنا حسن أصحابته ونجعلنا أصحابته صدوذة صباد وبشالنا. كان حوايس بابا سواي وكيارا هاي سيلو عيرا تصبو هاي هاي واو ما شاء الله ما شاء الله واو ما شاء الله ما شاء الله محمد نون اني ادرس لدينا قال 1 2 3 go أصحابتا أنا محمد واحد سنان نصدعي ما أنت نبنان كجوكنا وديدلونا أصحابتا محمد نور وحج عليه ما أنت دلعين ببوض Wow.
soo baxa. Hadda waxaa aadeynaa meesha qumbaha. Masha Allah, ani iyo Maxamed Nuur qumbaha waa jecelnaa. Meesha qumbaha waaye qumbaha biis macaan waaye, Masha Allah waaye, caafimaadkana wuu fiican yahay. qumbaha imxaga ee ka jirka subax maxamed. Haddana waa baxaynaa chicken ina aadeynaa. Haye maima subax. Haye. Wow, ice cream ka macaan ya Maxamed. Yes, ma ruuxi macaan waaye. Asxaabta, inta waxaa ka qaadneyna alla biyo yaris iyo pizza ka qaadneyna. Subax Maxamed. Asxaabta, adigu aadeynaa. Bye bye.